subax wanaagsan dhageysiyaal waxaad ku soo dhawaataan warka subax ee radio kulmiye faahfaahina ka soo baxaya haweeney magaalada Bardheer ee ku dishay haweeney shaqaale ka ahayd guriga lagu dilay meedadka haween Soomaaliya oo laga helay magaalada Nairobi iyo Soomaalida dalkaasi oo walaac xoogan ka muujiyay Xiliman Maxamed Abuukar oo ka tirsan golaha shacabka oo radio kulmiye ugu waramay mooshin xilka qaadisa oo la sheegay in laga gudbiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Xiisad colaadeed oo u dhaxaysa laba maleeshiya beeleed oo ka taagan deegaanka hoostaga degmada Cadale dibadana waxa ugu waaweyn ciidamada Israa'iil oo sheegay inay soo gabagabeeyeen diyaar garowgii ay ku weerari lahaayeen dalka Iran Ra'iisul Wasaare Kanada oo cadaadis xoogan kala kulmay xisbiga uu hoggaamiyo Wiilkaygiyo he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma yaqaan tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labay Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega wa subax 4 taariikhda ay ku beegantahay 23 Oktoobar 2024 Cabdi Nasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subax ee radio kulmiye Mariina Cabdulla Xasan ayaa diyaar la Xasan Maxamed Aweys aad baad u mahadsantahay subax wanaagsan dhageystayaal u diyaar garowba qodobadaad maqashan oo faahfaahsan faafayna dheeraadaha ayaa ka soo baxaya haweeney magaalada Bardheer ku dishay gabar shaqaale ka ahayd guriga lagu dilay Xasan Maxamed Aweys hayno faafay Wararka ka imaanaya magaalada Bardheer ee gobolka Gedo ayaa ku soo waramaya in xalay fal argagax leh uu ka dhacay magaaladaasi. Haweeney ayaa la wariyay in ay dishay haweeney kale oo gurigeedii jaariyad ka ahayd xilli muran uu kala soo dhexgalay labadaasi ruux. Milkiilaha guriga uu falka ka dhacay ayaa adeer u ah gabadha dilka geysatay, waxaana lagu dilay bistoolad isaga uu lahaa oo qaanad qolkiisa ku tiilay ay kala soo baxday sida dadka deegaanka ay warbaahinta ay u sheegeen. Dadka deegaanka ma aysan sheegin in gacanta lagu soo dhigay dambiilaha falkan geysatay, waxaase guriga uu dilka ka dhacay buux dhaafiyay laamaha ammaanka ee magaalada Bardheer. Marxuumada la dilay ayaa meydkeeda la geeyay Allaha u naxariisay isbitaalka Bardheer halkaasi oo baaris lagu marsiinayo. Dadka ku dhaqan magaalada Bardheer ayaa la sheegay in xalay ay aad ay u hadalhayeen falka argagax leh ee ka dhacay gudaha magaaladaasi. Ilaa iyo iminka lama sheegin waxyaabaha ay isku qabteen labadan gabdhood ee dilka sababay, walow dadka qaar ay sheegayeen in maalmihii u dambeeyay ay taagneyd muran labadaasi qof u dhexeeyay. Meedadka haween Soomaali ah ayaa laga helay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sidoo kale waa Soomaalida ku nool dalkaas ayaa walaac waxay ka muujiyeen arinkaas. Maslax Abuukar Haaji ayaa warkii noo soo diray. Warar kala duwan oo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya meedadka haween Soomaali ah oo laga helay qaybo ka mid ah Nairobi iyo ismaamulka Machakos, iyadoo booliska Kenya ay kiiskan haatan gacanta ku hayaan oo ay baarayaan. Qaar ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer waddankani Kenya ayaa siyaabo kala duwan wax uga qoray dhacdooyinka naxdinta leh ee walwalka badan ku abuuray Soomaalida, waxaana la sheegay in hooyo gabadheeda iyo gabar kale oo ay habar yar u tahayba meydadkooda laga kala helay xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi iyo weliba ismaamulka Machakos. Sida ay soo xiganayaan wargeysyada ugu waaweyn waddankani Kenya, waxaa la xaqiijiyay in gabdhaha geeriyooday da'dooda lagu sheegay 12 iyo 22 sano jir, isla markaana markii cidii ugu wardambeysay maalinimadii Isniintii 5 galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo ayay gurigooda ka baxeen iyaga oo raadinayay hooyadood. Isla markaana waxaa la sheegay in iyaguna aysan guriga dib ugu soo laaban, taasi oo shaki xoogan ku sii abuurtay qoyska. Qoyskan oo degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa xaaladan adag wajahay, asaatee gabdhihii hooyadan raadinayay iyaguna waa la waayay. Ugu dambeynna waxaa baraha bulshada qabsaday saacadihii aynu ka soo gudubnay mid ka mid ah gabdhahan oo meydkeeda laga helay xaafadda Parklands, isla markaana ciidamada amniga booliiska ay kiiskan la wareegeen, isla markaana ilaa iminka wax wara aysan ka soo saarin.
arintan waxay walaac cusub ku abuurtay guud ahaan ba Soomaalida oo aad ugu hadalaya baraha bulshada waxaana ay rajaynayaan in dawladda Kenya ay soo bandhigto xog dhameystiran oo ku saabsan dilalka loo geystay saddexdan ruux ee haweenka Soomaalida iyo waliba ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa iyo hadii booliska Kenya ay raaci karaan kooxdii falka naxdinta leh ka dambeysay iyo ujeedada gaarka ah ay lahaayeen Soomaali badan ayaa ka warsugaya booliska iyo sida ay uga jawaab celiyaan walaac ay xilligan dareemayaan maslaxa Abukar Haaji KNN Nairobi maslaxa Abukar aad baad u mahadsantahay xilliban Maxamed Abukar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa radio kulmiye waxa uga waramay mooshin xilka qaadisa oo la sheegay in laga gudbay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Bare Absalan Haaji Ahmed ayaa faahfaahinay maalmihii u dambeeyay waxaa jiray guux siyaasadeed iyo sidoo kale warar sheegay in ay jiraan mooshinno xoogan oo la doonayay in xilka looga tuuro ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Bare mooshinkan ayaa waxaa dabada ka riixay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka kuwa oo sheegay in ay saluugsan yihiin qaab shaqaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya si gaar ah ra'iisul wasaaraha intaas kadib waxaa isbeddel lagu sameeyay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka iyadoo sidoo kale la magacaabay ra'iisul wasaare ku xigeen labaad ka oo aan dalka horay u yeelan wararka qaar ayaa xilligaasi sheegay in mushinkan ay qabatay gudoomiyaha xigeenka koowaad ee golaha shacabka Saciid Yasiin Haaji Samatar maadaama uu dalka ka maqnaa gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe xilliban Maxamed Abukar oo ka mid ah xilbanaanta baarlamaanka Soomaaliya oo wareysi gaar ah si ay ka yeenan ayaa ka warbixiyay mooshinka la sheegay inay wadeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka xildhibaanka ayaa sheegay inuu san la socon wax mooshin ah oo loo soo gudbiyay golaha shacabka waa mahsan tahay dabcan inta ogaalkayga xildhibaan ahaan wali ma arkin oo mooshin ay xukuumadda ama wasaaradaha laga wado oo baarlamaanka dhexyaal hadda ama la keenay wali ma arkin de baarlamaankana si official looma keenin meel mooshinka socdaana de ilaa hadda inta ogaal aan ka ahay oo ogaalkayga wali ma arkin marka waxaan isleeyahay waa war uun sheegadi aanan in badan suqneyn haduu jirin kulli waa la arki doonaa dee mooshinna haduu jiro meesha la keenayo waa golaha shacabka welina lama keenin aniguna inta ogaalkayga wali ma maqal marka waxaan isleeyahay war xaqiiqdiisa aanan suqneyn oo dad badan ayaa aaminsan magacaabista ay sameeyeen golaha wasiirada iyo sidoo kale isku shandhaynta in lagu qaboojinayo mooshinka laga waday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Bare kadib markii golaha wasiirada cusub ay ka soo muuqdeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Xiisad culadeed oo u dhaxeysa laba Maleeshiya beeleed ayaa ka taagan deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe Bashiir Cali Daahir ayaa ino soo waramay wararka naga soo gaaray deegaanka hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramay in halkaas xiisad ay ka taagan tahay kaas oo u dhaxeeya laba maleeshiya beeleed oo muddooyinka la soo dhaafay dilal ku saleysan aanooyin qabiil uu dhexmariyay waxaana jirta in haatan deegaanada laba garas iyo ceel muluq laga dareemayo xiisad colaadeed oo u dhaxeysa laba maleeshiya beeleed ee walaalaha oo dega deegaanka hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe wax garadka iyo nabadoonada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa baaqay kala duwan jeedinayo ku aadan in la joojiyo colaadda dib ugu soo cusboonaatay deegaanka hoostaga degmada Cadale kaasoo muddooyinka la soo dhaafay dilal ku saleysan aanooyin qabiil halkaasi ka dhaxeen milishiyaadka labada beelood ayaa waxaa laga dareemayaa in halkaasi xiisad ay ka taagan tahay deegaanada dhaca degmada Cadale gaar ahaan deegaanada laba garas ee Eelmulo kaasoo inta badan mar walba la filan karo in halkaas ay ku dagaalamaan milishiyaadka inkastoo wali ay socdaan dadaalo ay wadaan odayaasha iyo nabadoonada iyo waxgaradka oo ku aadan in la xaqiiyo colaadan dib ugu soo cusboonaatay deegaanka hoostaga degmada Cadale dhowr jeer ayaa maamulka Shabeelle madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed ay ku baxeen colaadahan soo laalaabtay ka dhaco degmada Cadale iyo deegaanka hoos yimaada taasoo ilaa haatan xal laga gaarin colaadaasi inkastoo dhowr jeer ay ku guuleysteen in dib u heshiisiin loo sameeyo beelaha halkaas ku dagaalamo Bashiir Cali Daahir radio kulmiye jawaar Bashiir Cali Daahir baad u mahadsantahay subax wanaagsan halka warkasta kala socotaan waa radio kulmiye
Ra'iisul Wasaaraha Kanada ayaa cadaadis xoogan kala kulmay xisbiga uu hoggaamiyo. Xildhibaanada qaar ee xisbiga hay'adda Kanada ayaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayaan in hoggaamiyahooda aan Ra'iisul Wasaaraha dalka Kanada ay ku qanciyaan inuu ka dago hoggaanka xisbiga ka hor doorashada sanadka dambe. Xildhibaanada ayaa kulan albaabada u xiran yihiin maanta la yeelanayo Ra'iisul Wasaaraha. Waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya inay jiraan hoos u dhac dhinaca taageerada xisbiga, waxaana hadda ay ka ordayaan in doorashada wajigaba xoogan ay kala kulmaan. Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay soo gabagabeynayaan diyaar garow ay ugu jiraan weerar ay ku qaadaan dalka Iran. Jeneraalka 12-aad ee Israa'iil ayaa sheegay in ciidanku ay soo gabagabeynayaan diyaar garow ay ugu jiraan weerar dhanka Iran waa weerar ka dhan ah Iran, halka wasiirka Gaashaan dhiga Israa'iil uu sheegay in Washington ay ku qasban tahay inay garab istaagto Israa'iil kadib weerarka. Jeneraalka 12-aad ee Israa'iil ayaa sheegay in Netanyahu uu qabanayo kulan uu caawo uga hadlayo jawaab celinta Iran, waxaana suuragal ah in maalmo gudahood uu ku fuliyo weerarka. Waxay intaa ku daray jeneraalka in ciidamada Israa'iil ay sare u qaadeen xaaladda feejignaanta ee nidaamka daafaca hawada. Gudahaana intaa waxaa ku dhawn warkii subaxwaad kala socoteen ka yeenan.